maalin wanaagsan saaxiibyaal meel kasto aad joogtaan u diyaar garoobo wararkeenna maanta waa khamiisa 4 bisha February sanadka 2022. wararkeennana saaxiibyaal, qodobada ugu waaweyn waxaa qayb ka ah maxay yihiin qodobada ilaa hadda la isku mari la ayaa shirka dhuuso mareeb oo maalinta labaad halkaasi ka soconaya. macluumaad dheeraad oo ku saabsan shirka dhuuso mareeb iyo xoogo ku saabsan qodobada ilaa hadda la isku mari la yahay iyo wararkii ugu dambeeyay shirka dhuuso mareeb ayaan idin haynaa. warar dheeraada waxay ka soo baxeen weerar jarnaal xuud oo ku qaaday bartamaha magaalada Beledweyne iyo dagaal halkaasi ka dhacaya. jarnaalka weerarkaasi qaaday faahfaahin ku saabsan khasaaraha ka dhashay dagaalka Beledweyne ka soconaya iyo macluumaadyadii ugu dambeeyay ayaa idiin soo gudbin doonaa. 5 fursad oo muhiima ayuu lumiyey madaxweyne Farmaajo muddadoo xilka u hayay, xogo ku saabsan fursadahaasi eedee madaxweynaha loo jeedinayo. macalin maxamuud hogaamiyihii hore ahlo sunna uu ka digay halis culus oo ku soo food leh deegaanada galmud gaar ahaan gobolkaasi galgaduud. shariif sheekh axmed oo shirqool siyaasadeedu ka dhana bila soomaaliya ka wada magaalada muqdisho. madaxweyne qoorqoorne waxa uu wajahaya eedeemo xoogan iyo inuu ku fashilmay sugidda amniga galmud iyo sidoo kale weerar lala damacsanaa safaaradda imaaraadka ethiopia oo la fashiliyey. qodobadaasi kuba kale ayaa qayb ka saaxiibyaal wararkeenna. qayb ka noqo saaxiibada ku xidhan channelkeena, subscribe inoo leh gambaleelkana taabo si kugu soo dhacaan macluumaadka wararka iyo xogaha gaarka ee halkan aan ku baahino. mar kale soo dhawaada saaxiibyaal, aan ku bilaabay ee xaaladda dhuuso mareeb ayaan eegi doonaa oo shirarka siyaasadeed shirka dhuuso mareeb 4 halkaasi ka soconaya iyo qodobo la isku mari la'ya oo shirkaasi. madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi galmudug gaah caali daahir ciid oo faahfaahin guud ka bixinaya shirka wadatashiga ka soconaya magaalada dhuuso mareeb ayuu ka hadlay inay jiraan qodobo madaxdu xalay ay isku gabal dhacsadeen ama la isku fahmi waaye, kaasoo waqti dambe madaxdu ay kala seexdeen. masar ciid oo la hadlayay BBC sida ayaa marka hore shaaca ka qaaday inay jiraan qodobo la isku mari la'yahay sida arrinta guddiga doorashooyinka iyo tan gobolkaasi gado uu sheegay in ilaaya xalay waqti dambe laisla gaaray dooda kadibna madaxdu ay ku kala tageen fadhiga. sidoo kale wuxuu intaa uu ku daray in haatan kulamada ay sii socon doonaan islamarkaana lagu guda jiro xal raadinta qodobada la isku fahmi la'yahay ilaaya hadda oo muranka dhaliyay. qodobada qaarkood weli waxa ay yihiin kuwa ku saabsan mugdi aada u xoogan sida arrinta guddiga doorashooyinka oo ilaa hadda madaxweynuhu laga dhaadhicin la'yahay waana lama taabtaan, iyo arrinta gobolkaasi gado oo ayna ilaa hadda khilaaf xoogan uu ka jiro. marka laga soo tago arrimahaasi inta kale waa iska caadi, ayuu yiri cali daahir ciid. madaxweyne ku-xigeenka galmudug hadalkiisa sii wata ayaa xusay in rajo wanaagsan ay ka qabaan in xal waara laga gaaro muranka ka taagan guddiga doorashooyinka dalka, isagoo tilmaamay in hadda la isku soo dhawaan karo saacad walba marka la eego lagana yaabo dhinacyadu in ay sameeyaan tanaasul siyaasadeed. sida muuqata aad iyo iskugu dhow yihiin labada dhinac marka laga hadlayo guddiga doorashooyinka oo daba xoogan madaxweynaha soomaaliya laga dareemay, ayuu yiri. dhinaca kale cali daahir ciid ayaa hoosta ka xariiqay in isfaham waaga laga gaarayo qodobada qaarkood sida xulista xildhibaanada gobollada waqooyi oo ayna u sheegay inay u dhowdahay in xal mideysa laga gaaro. qodobka ugu horeeya ee dhanka Somaliland ah xubnaha baarlamaanka halkaas ka imaanaya, ayuu yiri, waxay u muuqataa kuwo la isku fahmay laakiin mushkiladda ugu weyn waa gado iyo guddiga doorashooyinka. waxaa shirka dhuuso mareeb uu galaya maalintii saddexaad oo shirka halkaasi ka soconaya iyadoo welina xal mideysan aan laga gaarin. wararka qaarkood oo soo baxayaa sheegaya in madaxweynaha soomaaliya weli uu aada ugu adag yahay xaaladda gobolkaasi gado iyo inaan waxba laga bedelin guddiga doorashooyinka, halka labada madaxweyne Puntland iyo Jubbaland ayna aada ugu adkeeyay go-aankooda la xiriira in guud ahaanba la kala diro guddiga doorashooyinka lagu murisan yahay xaaladda gobolkaasi gado oo ayna ciidamada dowladdu ay dalbanayaan in guud ahaanba laga soo saaro gobolkaasi loo madax bannaaniyo. waxaana muuqanaysa in guud ahaanba miiska wadahadalka laga saaray ama laga tirtiray 13 xubnood ee gobolka Banaadir ee matalaadda aqalka sare ee madaxweynuhu sida lama filaanka toddobaadkii hore u shaaciyey ama u saxiixay, taasoo u muuqanaysa in labada hogaamiye Puntland iyo Jubbaland lagu qanciyey in miiska wadahadalka aysan ku jirin kuraasta gobolka Banaadir, saas darteedna hadda muranka ugu weyn uu kusoo biishubtay in la kala diro guddiga doorashooyinka iyo in sidoo kale xaaladda gobolkaasi gado. waan labada qodob ee la sheegay in madaxweynuhu si weyn ugu adag yahay ilaa hadda.
shirka saaki markala ayuu dhuso mareeb 4 subaxnimo uu ka bilaawday ama 10 subaxnimo markala ayuu dhuso mareeb ka bilaawday welina madaxdu shirar ay leeyeen oo albaabada u xiran hagaag saaxiibada halkan ku jira ee daawanayaba hadii ay wax ku soo kordhaan wararka dhuso mareebna macluumaadyadeena dambe ayaa saaxiib yalaad ku daawo doontaan haddaba dhinaca kale aan saaki aan eegi xaaladda beledweyne ma fiicna dagaalo ayaa laga soo sheegayaa jarnaal xuud iyo ciidamo daacadu ah ayaa la soo wariinayaa in magaalada qaybo ka mid ah dagaalo ay ka wadaan cabdiraxmaan xuud oo ah afhayeenka jabhada uu hogaaminayo jarnaal abuukar xaaji warsame xuud oo ah jabhad kasoo horjeeda maamulka hirshabeelle ayaa ka hadlay dagaal saaki ka dhacay gudaha magaalada beledweyne welina la maqlayo rasaas goosgoos oo bartamaha magaalada ka dhacaysa xuud waxaa la sheegay inuu jeedka weerarka kusoo qaaday maleeshiyaadkiisu ahayd sidii ay u soo furan lahaayeen ilaa 6 qof oo dhalinyaro ah kuwaasoo ku xirnaa xabsiga nabadsugidda ee xerada Lamagalay ee ku taala bartamaha magaalada beledweyne sidoo kale afhayeenka ayaa carabka ku dhuftay in dagaalku si degdeg ah u joojin doonaan kadib baaq kaga yimid odayaasha dhaqanka ee magaalada waxaan tixgelin doonaa oo aan aqbali doonaa codsiga degdeg ah ee nooga yimid odayaasha dhaqanka ee gobolka oo ah in dagaalka la joojiyo dibna ay ugu laabtaan fariisimooda maleeshiyaadka kisab wuxuuna sheegay in odayaashay ka suugayaan sidii loo soo deyn lahaa 6 dhalinyaro oo jabhadiisa ka tirsan oo ku xiran xabsi ku yaala xerada Lamagalay ee bartamaha magaalada dhanka kale ma jirto wili wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha amaanka ee beledweyne iyo maamulka degmada oo ku aadan weerarka halkaasi ka dhacay xaalada ayaa haatan mid degan waxana goobii lagu dagaalamay la soo wariyay inay ku sugan ciidamada booliska hirshabeelle ee kuwa amsom ciidamada amsom waxa la sheegay inay qayb ka yihiin dagaalada saaki ka dhacay laakiin kaliya u dhaxaysa ciidamada hoggaaminaya jarnaal xuud iyo waliba ciidamada maamulka waxana la sheegay in ciidamada weerar toos ay ku qaadeen xabsi ku yaala xerada Lamagalay ee bartamaha magaalada beledweyne inkasta odayaasha dhaqanka magaalada ay ku soo baxeen arintan la sheegay in xal laga gaarayo laguna qanciyay jabhada hoggaaminaya jarnaalka in dib ugu laabtaan xiriyaha military beledweyne mar walba waxa ka dhici kara dagaal u dhaxaya jabhada hoggaaminaya jarnaal xuud iyo sidoo kale ciidamada maamulka ayir shabeelle muqdisho aan ku soo laabano sheekh shariif sheekh axmedna shirqool siyaasadeed oo kaana villa soomaaliya ayuu ka wadaa caasimada dalka muqdisho asagoo dhaqdhaqaaqii siyaasadeed aad u xoogan ka bilaabay caasimada madaxweynihii hore ee soomaaliya shariif sheekh axmed ayaa kulmo siyaasadeed oo ka dhana villa soomaaliya waxa uu ka wadaa magaalada muqdisho kaasoo diirada ku saaraya xaaladda siyaasadeed ee dalka shariif sheekh axmed ayaa si gaar ah kulmadaasi kula qaadanaya bulshada qaybooda kala duwan asagoo kala hadlaya arrimaha la xiriira xaaladda dalka iyo sida ugu habboon ee loo gudbi karo marxaladda adag ee doorashooyinka sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa la kulmaya beesha jararweyne iyo waliba beelaha kale ee Bounty 5-ka kuwaasoo ayna badankood awood qaybsiga doorashooyinka la sheegay inayn kuwa aad ugu yar marka loo eego waana beelo ku dulman doorashooyinka maalmo ka hor sheekh shariif sheekh axmed ayaa sidaan oo kale muqdisho wuxuu kula kulmay gudoomiyaha aqalka sare ee dalka cabdi xaashi cabdillaahi ayna ka wada hadleen xaaladda dalka iyo doorashooyinka ina soomaaliland ay wax badan ay ka tabanayaan marka loo eego hanaanka awood qaybsiga ee hadda wax u soconaya hogaamiyaha midooda musharaxiinta ee mucaaradka shariif sheekh axmed ayaa dhaleelsan hanaanka dowladda federaalka ay ku wajahayso doorashooyinka iyo weliba arrinta gobolkaasi gado ee arinta gobolkaasi gada iyo sidoo kale shirka dhuso mareeb loo sheegay shariif sheekh axmed in suluug badan uu ka muujinayo siday wax ku socdaan shariif sheekh axmed ayaa hadda u muuqanaya kuwa uu wadaa qorshe siyaasadeed oo madaxtooyada soomaaliya ka dhana dhaqdhaqaaqyadaas iyuna ka wadaa magaalada muqdisho dhinaca kale shan fursad ayuu lumiyey madaxweyne farmaajo inta uu hayay ama inta uu xafiiska u jagay 4 sano ee ugu dambeysay sheekh maxamed idris oo ka mid a culimada soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn islamarkaana taageero weyn waa madaxweyne farmaajo ayaa tilmaamay in shan fursad uu lumiyey madaxweyne farmaajo 4 sano ee ugu dambeysay xafiiska uu jagay sheekh maxamed oo qoraarkani soo saaray ayaa wuxuu kaga hadlay waxyaabo badan oo shaaca ka qaadan shantaas fursad uu baar dareeyey madaxweynaha waqtigiisii xilka madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo waa uu ka faa'iidaysan waayey shantaasi fursadood balse waqtiga ayaa ka dhammaaday ayuu yiri fursadaha uu aaminsan yahay wadaadkan in farmaajo lumiyey ayaa waxa ugu muhiimsanaa in ummadda soomaaliyeed markii hore hamuun badan u qabay in nidaam siyaasadeed oo sax ah iyo weliba aragti fog uu ku hogaaminayo
liiska shantaani qodob ee farmaajo ku fashilmay ayuu sheekhu ku sheegay kow in uu lumiyay mideynta ummadda Soomaaliyeed oo kala irdhowday magaalo iyo waliba dibadba ku kala irdhowday taas oo madaxweynuhu aan xil iska saarin sidoo kale ku hungoobay qabashada doorasho heshiis lagu yahay laba in uu lumiyay fursadii ugu weyneed kaga faa'iideysan karay labada dowladood ee asaga kaga horeysay iyo sidoo kale labada dowladood ee hadda sida weyn Soomaaliya u taageera Qatar iyo Turkiga kuwaas oo dhaqaale iyo waliba wax soo saarba ku taageeraya dowladdiisa laakiin madaxweynaha la sheegay inuu lumiyay fursadda uu kaga faa'iideysan lahaa taageerada Qatar iyo Turkiga oo labada dowladood ee dhaqaalaha ugu badan siinaya 4 sano ugu dambeysay Soomaaliya saddex inuu lumiyay fursad uu wax badan kaga bedeli lahaa nidaamka siyaasadeed ee dalka ka jira iyo guud ahaanba doorashooyinka dalka oo wax badan uu ka bedeli lahaa qodobkaas uu sheegay sheekhu inuu sidoo kale uu baardirayay madaxweynaha qodobka afraad wuxuu ku sheegay inuu lumiyay taageeradii faraha badnaa oo shacabka Soomaaliyeed ku haystay intuusan madaxweynaha noqon ka hor iyo markuu madaxweynaha noqday taageerada shacabka uu sheegay in guud ahaanba madaxweynuhu baardirayay 4 sano ugu dambeysay inuu lumiyay fursad uu ku dhisi lahaa ciidamo qaran oo sugaya amniga dalka qaranka dhanna ammaankiisa la wareegi lahaa shantaasi qodob ayuu ku sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu baardirayay muddadii xafiiska uu jagay Sheekh Maxamed Idriis oo ka mid ah wadaadada sida weyn u taageersanaa madaxweyne farmaajo muddadii xafiiska uu jagay Macali Maxamuud hogaamiyihii hore Ahlus Sunna wuxuu ka digay halis culus oo ku soo food leh dhuso mareeb hogaamiyihii hore Ahlus Sunna Macali Maxamuud ayaa wuxuu ku baaqay in la joojiyo dagaal beeleedyada ku soconaya deegaanka Xanaan Buure oo gobolka Galgaduud ka tirsan qoraal uu soo dhigay bogga internetka wuxuu Macali Maxamuud ku sheegay in aan loo baahnayn dagaal in si degdeg ah loo xaliyo cid kasta oo dagaal ka horinaysa gobolka Galgaduudna cadaaladdu ay wajahdo qoraalka uu soo saaray wadaadka ayaa u qornaa waxaan ku baaqaynaa baaq nabadeed beelaha walaalaha ee diriraya dirirta foolxumada leh ku dhexmaraysa deegaanka Xanaan Buure ee Galgaduud ka tirsan asagoo sidoo kale ka tacaasiyay ehelada ay dadka ku dhintay muddadii dagaalada ay soconayeen oo wax laga xumaaday in maanta deegaano cadowga aan ka saarna inay ku dagaalamaan ciidamo beeleedyo ama beelo walaalo ah ay ku dagaalamaan halkaas aan ku weyno haldoorro muhiim inoo ahaa ayuu yiri suurtagal maahan mana aqbalayn in maalin walba haldoorro muhiim aan weyno wax kaloo nasiib darro ku tilmaamay in beelaha walaalaha ah ay isku dagaalaya 45 km jira caasimadda galmudug dhuso mareeb oo weli maamulku aysan ku bixin 4 sano aniga aan joognay ma jirin dagaal beeleedyo laakiin maamulka madaxweyne qoorqoor ayuu sheegay inuu ku guuldareystay xalinta beelaha walaalaha ah ee isku dariraya meel caasimadda u jirta 45 km walaalaheena waxaan leeyahay nabadda qaata oo joojiya dagaalka cadowga ayaan iska dhicinno ma doonina inaga dhexdiina inaan islaayno wiilasha aan isku baabi'ino waxaan mar kale ugu baaqaynaa culimada odayaasha dhaqanka dhalinyarada haweenka siyaasiyiinta waxgaradka inay ku baxaan si loo joojiyo dagaalka dirirta leh wabillaahi tawfiiq ayuu yiri hadalka hogaamiyihii Ahlus Sunna oo ah hogaamiye waqti badan ka arriminayay gobolkaasi Galgaduud waagag saaxiibey ugu dambeeyna weerar la damacsanaa safaaradda Imaaraadka Ethiopia ayaa fashilmay wararkii ugu dambeeyay ee Addis Ababa dawladda Ethiopia ayaa waxay xabsi ka dhigtay ugu yaraan ilaa 15 qof oo qorsheynaya in weerar dhismaha ee safaaradda Imaaraadka Carabta ee Addis Ababa sida maanta ay shaacisay wakaaladda wararka ee waddankaasi Ethiopia sirdoonka dalkaasi Ethiopia ayaa shaaca ka qaaday in sidoo kale gacanta ku dhigaan hub qaraaxyo iyo dokumentiyo kadib markii ciidamadu heleen macluumaadyo ku saabsan in raggan ay weerarayaan safaaradda Imaaraadka Carabta Ethiopia ayaa dadka la xiray waxay ku eedeysay inay xiriir la leeyihiin kooxda argagixisada Al-Qaacida oo ay la shaqeynayaan isla markaana ay doonayaan in weerar ay ka fuliyaan gudaha dalkaasi sidoo kale bayaanku waxay inta ay ku darin in dawladdu ay ku raajoogto ilaa ay 12 qof oo kale oo loogu shakisan yahay ku lug lahaanshaha abaabulka weerarkan ilaa hadda ma jiro wax hadal oo ka soo baxay dhanka dowladda Imaaraadka Carabta oo ku saabsan wararka sheegaya in weerar lala damacsanaa safaaraddooda iyo in dokumento dhanka diblomaasiyiinta dowladda Ethiopia ay gacanta ku dhigtay ugu dambeyn qoraalka ka soo baxay xukuumadda Addis Ababa waxaa lagu sheegay in sirdoonka waddanka Ethiopia oo kaashanaya dhigooda dalka Suudaan sidoo kale ay suurtageliyeen inay burburiyaan shabakado kooxo argagixisa isla markaana ay fashireen kuwaas oo doonaya inay weeraraan safaaradda Imaaraadka ay ku leeyihiin Suudaan hagaag saaxiibyaal warbixinadan ayaa ugu waaweynaa waqtigan xaaladda dunida iyo Soomaaliyaba wanaagsan.